السلام الله عليكم ورحمة وبركاته هلكني وادوني دا 24 هبين واناكسن ميلو البو أجوكتان كسو دوا دا برنامج كان وانوغاها لدونو حالا ديه قدن بيه قدهان ودن كيثو بيه يديغان دا سومالي دا انتباه وحانسو قادن دونا ورارك لحريرات ديغان كقربع يسه يسدو كلتو حالا دا قود ودن كيثو بيه والإحدى بشا سقالات سبتمبر سنة كنا والبادة كنا لباتن يوكو halka taariikhda hijriga islaamku na bisha labaad kowdeeda 1443 tahay dhamaantiin soo dhawaada qodobadaasi ayaan faafayn doonaa muqaalkan asxaabtiina la sii wadaaga waana idinka mahadcelinaynaa sida wanaagsan ee mar walba aad uga qayb qaadataan barnaamijyadan halkan soo gelin aan ku bilownay ciidamada xulufada ah ee iskaashanaya ee dawladda federaalka Ethiopia militarygeeda iyo kuwa deegaanka amxaarada waxa ay sheegeen in dagaalo culus ay ka socdaan nawaaxiga magaalada Gondar ee deegaanka Amxarada waxayna sheegayaan ama cadeeyeen in ay ku jabiyeen iyagu sida ay leeyihiin ciidamada militaryga iyo kuwa deegaanka Amxarada iskaashanayay kuwi deegaanka Canfarta in ay jabiyeen raahde deegaanada Tigreega ay jabiyeen halkaan ay gulo waaweyn ka gaareen ayay warkooda ku sheegaya waxay sidoo kale taan maalmihii la soo dhaafay ama saddex maalmood ee ugu dambeeyay ciidamada ismaamulka deegaanka amxarada iyo waliba xulufada la socota waxay sheegayeen in ay horumar ka sameeyeen dagaalada halkaas ka socda dawladda federaalka Ethiopia ayaa dhankeeda sheegaysay kulamadii kala duwanaa ee qabteen iyo dhamaan marka la fiiriyo inay guulo waaweyn ka gaareen kooxda TPLF haba yaraatay arrimahan kama aysan hadlin lamana xaqiijin karo guusha ay dawladda federaalka Ethiopia iyo ciidamada deegaanka amxaradu sheegayaan ay sheeganayaan dagaaladu sidoo kale to waxa si xawli ah uga socdaan ila dhowr jiho oo kala duwan oo ay jihooyinkaasi ka mid yihiin marka la fiiriyo dhinaca gobolka Woolo iyo Koonfurta Gondar oo ila dhowr meelo dagaaladu ka socdaan iyo dhinaca deegaanka Canfarta waxay wararku sheegayaan in ay goobo hor la ku soo biireen dagaalkaasi oo dhinaca xuduuda Suudaan xigta ah oo ay qoomiyada qiimitii oo deegaanka amxarada dagta oo tiimaalinta dhaweeyta la heshiisiinay qabtana in dhibaatooyin ay u geysteen deegaanka amxarada muddadii ay la joogeen in aynan ilaa iyo hadda cadaalad ka helin ayay dhankooda dagaalka ku soo biireen laakiin halka ay arinta ugu weyn ka taagantahay ayaa waxa ay tahay magaalada Desaya oo ku taala Gondar ama Koonfurta Gondar oo magaalo weyn ah magaaladan waa midda dagaalka ugu xun ee uu ka socdo dhowrkii maalmood ee la soo dhaafay qoomiyada amxarada iyo ciidamada huwantu waxay isku dayayaan in haba yaraatay magaaladaasi ayna kooxda TPLF wax saameyn ku yeelanin kooxda TPLFna waxay doonaysaa inay magaaladaasi iyada la wareegto sababta marka labada dhinacba ay muhiimada ugu leedahay magaaladan hadii aan idin sheegno waxa ay tahay in magaaladan ay tahay horta magaalo weyn oo istaraatiiji ah deegaanka amxarada iyo oromada labadaba in ay isku xirto deegaanka oromada ay xuduud la leedahay hadii marka ay TPLF qabsato waa sababta ay u doonayaan inay qabsadaan waxay la heli karaan oo ay iska garab dagaalami karaan oo iska barbar dagaalamayaan ciidamada ee ka soo horjeeda dawladda deegaanada oromada ee OLF oo kaleeto iyo OLA oo labadaba dawladda federaalka sheegay inay ka soo horjeedaan ay fursad u helayaan inay iska garab dagaalamaan oo halkaas ay taageero ka siiyaan waa mid ay u dagaalamayaan dhinacyadani marka la fiiriyo dhinaca TPLF sidoo kale dawladda federaalka midaas iyada iyo ciidamada deegaanka amxaradu ay aaminsan yihiin oo ma doonayaan magaaladan haba yaraatee in kooxda TPLF ay wax saameyn ah ay ku yeelato hadii ay qabsadaan inuu dhibkaasi dhici ayay garanayaan laakiin marka la fiiriyo dagaalada ka socda ee xuduudaha oo kaleeto oo qoomiyada qiimitidu ay bilowday oo ay Tigreega ku garab taagantahay iyo sidoo kaleeto ee dagaaladan magaalooyinkan kala duwan ka socda dhammaantood waxay muujinayaan in ay caqabaduhu sii kordhayaan ee dagaaladu meelaha kala duwan ay ka socdaan ee iyadana ay wali ka socdaan waxaa ka mid ah Kombalaja meesha la yiraahdo sidoo kale to duuleedka magaalada Desa oo halkan hadda sheegayna ee dagaalo xoogan oo ilaa iyo hadda aan waxba la isula harin dhinacyaduna aad moodeen mid walba loo sheegay inuu soo gabagabeyn doono dagaalka oo halkii u dambeysay ama guushii u gaarayo ayaad moodaa inay ee doonayaan midka xuduuda Suudaan ka socda deegaanka la yiraahdo Metema oo qoomiyada qiimitida iyo deegaanada Tigreega iskaashanaya furin horle oo colaadeed oo halkaas kaga furantay weeye dawladda federaalka Ethiopia oo ayna ku tashanin oo markii horeeto aynanba u diyaarsanayn laakiin hadda aad moodo in halkaas culays weyn uu ka soo wajihi doono dawladda federaalka wadanka Ethiopia
waana arin horle oo waakii todobaadyadan baan idiin sheegayna in TPLF ay doonayso dhinaca deegaanka oromada kala saaxiibto oo deegaanka oromada xuduudkiisa inay u gudubto deegaanka amxarada ka gudubto oo dagaalka ballaariso deegaanka oromadana ay gaarto oo nimanka kale intay islaan dagaalka si ballaariyan amaba oromaba ay dagaalka bilaabaan si ay u noqoto niman guuleystay oo gobollo badan intay koodi ka soo gudbeen oo amxarada u gudbeen oo canfar ka dagaalamayaan sidoo kale tana ka dagaalamaya deegaanka oromada waa dadaalada ay TPLF wada ay doonayso laakiin inay u hirgeliyeen inay kala to lama oga amxarada iyo xulufadoodu waxay sheegayaan iyaguna xoogana saarayaan in ay magaaladaas iyada marna aysan gacantooda ka bixin iyo magaalooyinka kale ee ku hareereysan intuba laakiin xaaladu sida ay u socoto waxaad moodaa in dagaalku yahay mid sii cuslaanaya maalinba maalinta ka dambeysa dhanka deegaanka Tigrayga waxay sidoo kale xoog saarayaan inay qabsadaan magaaladaasi waana mid ay muhiimad u saarayaan taan idin sheegna hadda lama saadaalin karo labada dhinac midka la jabin doono balse sida ay waxyaabaha amaba xoog badani ay tusinayaan waxaa jira in kooxda TPLF ay todobaadyadanba guulo kala duwan gaarayeen dawladduna dhinaceeda furimaha ee marka lagu leeyahay guul baan gaarnay kuwana guul labadoodaba waa wax loo rumayn kara sababta waxa ay tahay dhinaca ay aadeen amxaaro iyo ciidamada dawladdu dhinac kaleeta laga yaabaa inay iyaguna guul ka gaareen ilaa iyo hadda laakiin xaqiiqadu waxa ay tahay cidna ma xaqiijin karto wararkaasi iyo barnaamijyadaasi kala duwan ee dhinacyadu ay guulaha ku kala sheeganaya dawladda federaalka Ethiopia ciidamadeeda militariga waxay sidoo kale to warbaahinada dawladda qoraallo ay ku soo sheegeen maanta iyo kulamo kala duwanaa warbaahintu ay tabiyeen intaba waxay ku sheegeen inay guulo aad u waaweyn oo muhiim gaareen laakiin lama ogo haba yaraatee wax la xiriira ee guulaha ay sheeganayaan iyo xaqiiqada arintaasi ku saabsan ee la xiriirta ee guulaha ay dhinacyadani kala sheeganayaan amaba ay doonayaan in ay midba midka kaleeto uu guul uu ka gaaro si uu dagaalkan isbeddelkiisa uu wax uga yeesho dawladda federaalkii dagaalada way sii xoojinaysaa ciidamada militariga maalmaha dhaweeyta la tababaray ayaa iyaguna furimaha horeeto loo qaaday sidoo kale dhiirigelinta ciidamada militariga iyo xisbiyada mucaaradka iyaguna dhankooda aad moodeen dagaal ku soo bireen oo qoomiyadda amxaaradu dagaalkan aysan dhammaan u kala harsanayn ayaa soo xoogaysanaya laakiin nimanka TPLF la yiraahdana niman ba'yar dhigaya ma ah marka la fiiriyo xaaladda guud ilaa iyo hadda guul baan gaarnay maya waa beentood guul mayna gaarnay annagaa guul gaarnay ayay kala dhaafilayaan dhinacyadan laakiin sida xaqiiqadan idiin hayna waxay tahay in dagaalo lagu hoobtay ay goobahaas iyaga ah ee aan horey u soo xusnay ay ka dhaceen dagaalkuna aad moodo inuu sii ballaarto waana midda in lagu daadgureeyo dhalinyarada iyo ciidamada militariga iyo kuwii tababarada laga soo furay magaalada Diisa keentay bay in kooxda TPLF culayskeedu aad u badan yahay magaaladana maalmihii la soo dhaafay baasan hore idiin ku sheegnay waa la isku horfadhiyay oo dhinacyadu waa isku hortaagnay deegaanka Garbaciise wax xiisad ah oo maanta ka dhacday markii dhinaca dagaalada la fiiriyo lama soo tabinin laakiin meelaha qaar ayaa la sheegayaa in ay isrisaasayno iyo iska hor imaadyo ay ka dhacayeen maamulka deegaanka Soomaalidu ilaa iyo hadda sidii loo baahnaa ugama uusan hadlin xaaladda deegaanka Garbaciise iyo deegaanada kale ee gobolka City ee canfartu ay sheeganayso doonaysana inay halkaasi la wareegto dad badan oo Soomaali ah ay ku dhibaataysay sanadihii la soo dhaafayna ay ahayd dhibaatadani mid taagan oo soo jirtay in badan oo kamid ah dadka deegaanadaasi ka soo jeeda ee waxgaradkii waxay ugu baaqayaan maamulka dowlad deegaanka inay arrimahan ka hadlaan oo sida ugu habboon ay xal uga gaaraan xaaladda deegaanada laakiin maamulka canfarta ayaa dhankiisa siyaasad iyo waliba qoraallo kala duwan oo dhinaca federaalka ay la wadaagayaan iyagoo kaashanaya wasiirka iyaga matala ee dhinaca marka la fiiriyo nabadda ee dowladda federaalka oo iyaga ay doonayaan in uu matalo laakiin marka la fiiriyo dhinaca federaalka culayska ka jira raggii la rabay inay wax ka qabtaan oo uu ka mid yahay komishineerka aqalka federeeshinka amaba madaxa aqalka federeeshinka Aadan Faarax Ibraahim iyo sidoo kale Axmed Shide oo isaguna ah wasiirka maaliyadda ee wasiir Filsan wasiiradaasi saan horeba barnaamijkii horeen uga hadlayna Garbaciise uga hadlay waa wax laga rabo marka deegaanka culays ka soo fuulo dhinaca federaalka amaba ay arkaan qolyaha federaalka kula jiro deegaanka culays saaraya ama dadkoodii qayb ka mid ah inay iyaguna dhinacooda seefta galka kala baxaan oo siyaasadda la ciyaaraan oo ay xal arrintan inay u keeni karaan ay isku dayaan laakiin dowlad deegaanka waxa ugu habboon ee xilligan ilaa iyo hadda laga sugayo waxa ay tahay inayna cidna dhag jala u siinin sida ay canfarba u dhaga adeegaysa u dhaga adeegaan
ayna ee deegaanadaasi sida ay ku xoreyn lahaayeen intaan wada hadal iyo qac iyo quba la isugu imaanin dadka deegaanada dhibaataysana iyagoo amni sax oo lagu hadlayn karo dadkaasi u sameeyey ay deegaanadoodii ku celiyaan si xaaladda halkaasi ay u degto. Gebi ahaan marka la fiiriyo arrinta ka taagan Garba Ciise waa mid weli culayskeedu uu taagan yahay ilaa iyo haddana aan la ogeyn gebagabadeeda iyo halka ay ku soo dhammaan doonto. Dhammaan marka la fiiriyo xaaladda ee ka taagan deegaanka iyo deegaanada kaleeto ee waddanka Ethiopia dhammaantood, qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee dowlad deegaanka Soomaalida waxay sheegeen inayna suurtagal ahayn inay doorasho galaan iyaga oo meydkii ciidamada deegaanka iyo dadkii shacabka ahay bannaanada weli daadsan yihiin dagaaladii ka dhacay Garba Ciise. Xaaladda gobolka City ka taaganna ay sidan tahay, waxayna sheegeen inayna dareenkooda arrintaas iyada siinaynin. Ee waxaa ka mid ah ragga sidaasi yiri qaar ka mid ah xubnaha ee xisbiga ONLF oo sheegay inayna arrintaasi marnaba suurtagal ahayn. Haddaba cadaadiska xisbiga barwaaqo in la saaro dowladda federaalka cadaadis la saaro dhammaan Soomaaliduna ay gacmaha isqabsadaan maamulkana si hagaagsan oo aan caadifad lahayn wax loogu sheego haddii ay maqli waayaan dhowaan dee doorashada lagaga jawaabo waxba tari mayso in bannaanada wax laga sheegsheega doorashada ayaad kaga jawaabi kartaan go'aankiina iyo sidaad wax u aragtaan. Ee qof walbana ee Soomaali hore waxaa loogu maamahay libaax nin galay iyo nin galaday labadaba og. Marka waxaa xaqiiqa inaad wada ogtihiin oo aad la socotaan qofkii waxidiin taray iyo qofkii aan waxidiin qabanin xilligii ay xaaladdu adkayd. Dadka deegaanada gobolka City gacmaha isqabsadaan, Soomaali oo dhanna cid kasta oo waxa ay ku taageeri karto deegaanadan ha ku taageerto, dadka shacabka ah ee deegaanadaasi ku sugan ee soo barakacayna inta caawin karta ha caawiso. Hadda tusaale ahaan marka aan fiirino deegaanada Anfarta, Amxaarada, Tigrayga, Qaxooti baa la siinayaa, raashin baa loo geynayaa, laakiin dadkeennii soo barakacay cidna isma weydiinayso. Hay-adaha caalamku kama hadlayaan, dowladdii federaalku kama hadlayso, dee waxay uga hadlaynin madaxdeennii iyo Soomaalida kuwii inagayna matalaya dadka matalay ayaan sidii la rabay uga hadlaynin. Arrintaasi waana midda keentay caqabadaha hadda taagan. Tan iyo kulantii dambe waa bahda dunida oo idin leh, sidaas iyo nabadgelyo. Shacabka deegaanadaasina waa ay guuleysan doonaan, Garba Ciise iyo deegaanada kalena way soo noqon doonaan, xaaladduna sida aad moodaysaan si ka duwan ayay insha allah maalmaha soo socda noqon doontaa. Tan iyo kulantii dambe, nabadgelyo.